bayaa gaarka qabay wuu soo galayaa waata heegaymagaciis inla weydiiyo dacsanyahay inuu baxo waa lasoo celcelinaya macnahabanaanka loo diidan yahaykadibaan xoog lagu fadhiisanayaa waa dhacdo baraha bulshada qabsatay oo la faafiyey saddexdii juun ee bishan dad loo tiiriyey kulluglahaashiyaha muuqaalkaas baahay ayaa shalay markii ugu horeysay maxkamadda ciidamada qalabka sida kasoo muuqday inkastoo eedaysanayaasha maxkamadda ka soo muuqday ay bandhigeen dhib lagu hayo muwaadiniinta saddexda eedaysane ee uu ku jiro ninka kaamiradda u qaabilsan hogaanka taraafikada ayay xir ilaalintu ku tilmaantay wixii ay sameeyeen fadeexad iyo ceebayn qaranka loo geystay loona baahan yahay in lagu xukumo ciqaab ku filan waxaan maxkamadda si xushmad looga codsanayaa in eedaysana carab ay ku xukunto ciqaab u dhiganta dembigii uu geystay ee isla markaana waafaqsan qodobadii aan ku soo eedeysanay eedeysanaha eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad eedaysanaha labaad waa ninka muuqaalka loo diray ee faafiyey ee baraha bulshada geliyey isagoo ka dabaakhtamayo mootabajaaj e taraafikada ey ka haysay oo sharci darro geysatay ha la ii sii daayey ma laguu sii deynaayo ku xumeyn ahaana wuxuu u dhigay baraha bulshada sidaa darteed bacdama arrimo ciidan uu ku faafiyey baraha bulshada oo uu ka wado fadeexad inuu gaarsiiyo hogaankan traaiada nabadgelyada wadooyinka waxaan maxkamada si xusmadlauga codsanaya in eedeysanahaas ay ku aado qodobadii aan kusoo eedenay sidoo kale eedeyanaa eaad oo ah ninka kamirada uqaabilsan hogaanka traiadanabadgeda wadooyinka edanaa wuuu makamada ka horsheegay in taliya aybta u diray mar hore balse taliyii asagaa mkamada horteeda ka cadeyey in aan lala wadaagin oo baraha bulshaduu ku arkay waxaan maxkamadda ka codsanaya marka bacdama uu laftarkiisa dembi galay uu eedeysanaha labaad u fuduuday inuu fideogaasi helo baraha bulshadana uku faa'iidaysto oo uu fadeexad uu ka raadiyay intaas waxaan codsanayaa in lagu qaado qodobka aan ku soo eedeynay maxkamaddana waa maasan tahay qareennada difaacaya eedaysanayaasha ayaa sheegay in aan qaranka wax dembi ah laga gelin balse qaranka uu dembi galay ma jirto qaranka dembi laga galay ee macmiilkeenna uu ka galay بل قرنك وحيو دمبك قلي عرب سابتو وحواي وحي دعي وحي اهدهي ادها بارست اني قعانتو قولي قان لصوم مرسيو قرصوركا محكمة دا اوغوهو أي ايه لكن ان مسألة دا عن ايه دا اه براهة بلشة اي و... و... ميد دا ايه قبل لابطو وحوايو وامدان لخايا دان كريم وامد ميداس ميدا قالي هل كان حر الال انت وحيو نيقو تسيسي فيديو فربدان. عرب وسرجال labiiyo toban maalmood ayaan shaqada fasax qoys uga maqnaa waxaan baraha bulshada ku arkay video wareegaya oo ku saabsan xarunta aan mas-uulka ka ahay ee qaybta wadooyinka gaar ahaan xafiiska obiga xilligaas ayaa igu horeysay oo aan baraha bulshada ku arkay ma jirin cid iyo saraakiisha aan shaqada uga tagay oo ila wadaagtay waxaa sidaas maxkamadda ka horsheegay taliyaha qaybta taraafikada jarnaal bishaar abshir geedi dad badan oo fikirkooda ku qoray baraha bulshada ayaa sheegay in qofka kaamirada joogay iyo kan faafiyey ay abaalmarino mudnaayeen maadaama ay soo dusiyeen dhib lagu hayo muwaadiniin laakiin kuwan haddii maanta la xukumo qof dambe oo kaamiradda c c t v joogo dhib dadweyne masoo gudbin doono dhibaatadana halkeeda ayay kasii soconeysaa waa aragtida faallada dadka qaar ay ka muujiyeen maxkamadeyntii shalay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare xasan cali nuur shuute ayaa sheegay in go-aanka kama dambaysta ah laga sugi doono maxkamadda geysiga eeda dhanka ka ah eedeysanayaal xidigle maxamed axmed maxamuud iyo xidigle cabdulaahi abuukar cariif iyo xidigle oiyo kormeero saddexaad axmed xasan cadaawe intaas ayuu ku dhan yahay makamada ayaana go-aankasoo saarecabdiwaxiid cabdulaahi daahir warbaahinta dalsan muqdishoaqlboo d k bildnwaxbi ka bilawdoo xaduud aan lahayn waa beenday boqorku bad cagta